asalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenni diblomaasi w aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka yukrain maanto ay ahayd maalintii saddex boqol iyo siddeed iyo tobnaad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku daawadayaal halxelaalaheenni maalinimadii shalaye ahaa goormo ayay shirkadda microsoft u fasaxday dadweynaha windows x b waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo yuka oo isaguo inoo sheegay inay ahayd shan iyo labaatankii bishii tobnaad labadii kun iyo kowdii halxiraalahasuna sidaas ayuu ku saxan yahay yuukana waxa uu soo codsan karaa barnaamij aynu u samayno halxiraalaheena maalnimada maantana waxa uu noqonayaa daawadayaal waa kuma halkee baanu ku yaalaa hay weyga ugu dheer adduunka ay baabuurtu adeegsadaan fadlan jawaabtaada nogula wadaa qaab omentee mahaasanid iyadoo lagu guda jiro xabad joojintii dowladda ruushka madaxweynahoodu ku dhawaaqay ayaa haddana la sheegay maalinimadii labaad ee maanta ahayd in laga maqlayay madaafiic ay isweydaarsanayaan ciidamada yukraniyiinta iyo yu kuwa ruushka ah bariga dalka yukrain gaar ahaan gobolka dunesk maalinimadii shalay ayaa sidaasoo kale rasaastaa la maqlayey waxaana wasaaradda gaashaandhiga e dalka ruushku o ay sheegtay ciidamadeedu inay yihiin kuwa la duqaynayo wasaaradda gaashaandhigga ee dalka ruushku waxay xilligaa ciidamadeedu ku amartay inaanay iyagu wax duqeymaa geysan balse haddii la soo weeraro ay isdifaacaan goordhaweyd oo maanta ahaydna wasaaradda gaashaanhiggai ruushku waxay sheegtay yukraniyiintu haba yaraatay inaana wax ixtiraama u muujin xabad joojinta magaalada kharisoon hayay dowladda yukreyn sheegtay maalnimadii maantahayd inay madaafiic la dhaceen ciidamada ruushka ahi xilli ay gu andacoonayaan inay ku guda jiraan xabad joojin madaxweynahooda ku dhawaaqay askarii yukraniyiin oo u warramaya wakaaladda wararkay royters waxa uu sheegay hadda waxaad dhegahaaga ku maqashaa madfac ka yimid dhanka ciidamada ruushka sidaasu ay tahay ciidamada ruushku waxay sheeganayaan inay ku jiraan xilli xabad joojineed dowladda jarmalku ugu dambeyn waxay sheegtay inay ukrain u dirayso qaabka lagu difaaco cirkeee loo yaqaano batriyot laguna farsameeya gudaha dalka maraykanka dhowaantan ayay ahayd markii dowladda mareykanku ogolaatay inay yukraniyiinta qaabkeeda u gacan geliso dowladda jarmalkuna waa mid ku dayatay dowladda maraykanka inkastoo en isku ognaaya gebi ahaanba dalalka yurub ku yaala inay yihiin kuwo u hoggaansan dowladda maraykanka hadbana <muchas> qaata awaamiirta iyo talooyinka ay siiso madaxweynaha yukraniyiinta valadimir selesk waxa uu sheegay xabad joojintii faladimir putinu ku dhawaaqay inay ahayd mid iska dheeldheel ah ciidamadiisuna weli ay dagaalamayaan balse yukraniyiintu aanay wax shaqaa ku lahayn xabad joojinta raallina ka noqon waxa uu sheegay yukraniyiintu inay yihiin kuwa dalkooda lagu soo duulay aanan iyaga la gudbooneyn inay wax xabad joojina ku dhawaaqaan tan iyo intaay ka saarayaan askariga ugu dambeeya e ruusha dalkooda gacantana ku wada dhigayaan goorda boo maanta ha isla madaxweynaha yukraniyiintu waxa uu sheegay dowladiiisu inay u baahan tahay hal bilyan iyo toddoba boqol iyo sagaashan milyan oo doollar lacagtaas ayuu sheegay inuu waxweyn kaga qabanayo isgaarsiinta dalkiisa oo baaba-day waxa uu sheegay isgaarsiintu inay tahay mid aan laga maarmin inkastoo tabarta iyo gurmadka ay u fidiiso dowladda yukrain dadkeedu iska kooban yahay haddana waxa uu sheegay lagama maarmaan inay tahay inay dadkeeda ka war hesho ogaatana xaaladda ay ku sugan yihiin iyo hadba sidiiy ugu gurman karto waxyaabahaasoo dhanna waxa uu sheegay inay isgaarsiintu lagama maarmaan u tahay duladda ruushka ayaa la sheegayaa inay maalinimadii labaad ciidamo kuweedaa ku sii daldalayso dalka belaruush ay dariska yihiin inkastaynu warbaahinta iyo barnaamijyadeenu hore wax badan kagu ogaanay in dowladaha reer galbeedka ay wadnaha farta kaga hayaan in dalka belaruush si ama si kale ugu soo biiro dagaalka haatanse arrintaas ayaa sii xoogsatay maadaama ciidamada ruushka ay haatan dalka ku soo ururinaysaa yihiin kuwo tiradooda ay aada u badan tahay waxaana la filayaa dagaalkii weeraa laga sugayay ciidamada ruushka inay haatan dhowr jaha ka soo qaadi doonaan ugu yaraana saddex jiho ka mid a ay noqonayaan mid ay ka soo qaadaan gudaha dalka daawadaya muuqaalka idiin muuqdo intaynu xogahan akhriyeyno waa mid hore looga qaaday magaalada kiyeefa caasimadda yukrain xilli aanay wax dagaala ka socon nabadna uu ahaa dalkaasu dowladaha reer galbeedka ayaan iyagu aqoonsan xabad joojintii dhowaan madaxweynaha dalka ruushka <laughs> uu ku dhawaaqay waxayna gebi ahaantooda isku raacsan yihiin inaanay yukraniyiintu xabad joojinta u hoggaansamin sidoo kale haatan ayaa la <laughs> sheegay dowladaha reer galbeedka intooda badan kadib calaan kaga timay magaalada washington inay ku howlan yihiin sidii ay hub dheeraada u siin lahaayeen ukrain